kulanti wanaagsan saaxiibayaal meel walba aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada xogihii ugu dambeeyay maanta filla soomaaliya shir ayaa ka dhacay loogu magacdaray shirkii madasha wadatashiga qaran ee sii socday waxaana filla soomaaliya ku kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis laftagareen madaxweynaha hir shabeelle cali guudlaawe xamse ayaa afreeyey oo ku weheliyey shirka hadaba shirkaasi maxaa looga arrinsanayay ma waxaa laga dhabaynayaa khudbaddii xamse ee xalayta ahayd ee uu sheegay in shirku weli uu sii socdo warsi murtiyeedkiisana lasoo saari doono maxay ka arrinsanayeen labada madaxweyne maamul goboleed xasan sheekh maxamuud iyo xamse oo makhraati ahaayo meesha fadhiyey qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa xogaha hordhicay naga soo gaaray shirkaasi ee aynu ka helay ees afartaasi mas-uul ay ka wada hadleen qodobkeenna labaad xasan sheekh maxamuud horay wuxuu u yidhi doorasho muddo kororsiya dooni mayno yeeli mayno farmaajow ma kaa dhegaysanayno qorshayaal khaldan baad dalkaw meel khaldan baad ku wadaa dana adiga gaar kuwaad u adeegaysa doorasho qof iyo codan marna kaama dhegaysanaynu yidhi hadda maanta miyuu hilmaamay shalay wuxuu farmaajo ka diiday inuu isaganaytu bulshada la hor istaago u yidhaahdo doorasho qof iyo codo waxaan ahayn dalka kama dhacayso sidayse ku suurageli kartaa waxaad adigu shalay diiday maanta ma kuu suurageli kartaa waan iftiimin doonaa isbabedelka siyaasadda munaafaqnimada ku jirta ayaana ku iftiiminaynaa qodobkeenna labaad qodobkeenna saddexaad guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan madoobe waxaa looga yeedhay dalka iskutaga imaaraadka carabta imaaraadkuna maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa waddamadii lagu eedeynayay axmed madoobe inay soo bandhigantaaleenoo ay dabada ka riixeenoo ay fikrad u soo dhiibeen ee lagu cacaayo lagu aflagaadeynayay weliba itoobiya imaaraadka lacag soo siiyey axmed madoobe imaaraadkaa soo bedelay weji kaleeto iyo wuxuu la imaaday suuro kaleeto iyo fikir kaluu la imaaday cayayaanka filla soomaaliya taageera ayaa loo soo dhiibay oo lacag ugu siiyo sidaa yeela baa la yidhi haddaba guddoomiyihii golaha shacabka in imaaraadka looga yeedho diyaarad ay uu ka fuulo garoonka aadan cadde filla soomaaliyana ay madaxda maamul goboleedyada ku aflagaadayso ay tiraahdo imaaraad baa wax laga soo siiyey oo lacaga laga soo siiyey miyay isqabataa maxay dowladda federaalku u qaban laadahay guddoomiyihii golaha shacabka oo weliba xasan sheekh maxamuud ninkay iskugu dhowaayeena iyadana waan dul istaagi doonaa mowqifka filla soomaaliya iyo ajandayaashooda siyaasadeed waxa uu ku dhisan yahay ayaana qodobkaasi iyadana ku eegi doonaa qodobkeenna afreeya ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james swan warbixin buu bixiyey kadib shirar iyo kulamo uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya james swan haddaba muxuu bixiyey maxay tahay iftiinka iyo tooshka uu shiday iyadana waan iftiiminaynaa faahfaahin ayaana ka bixinaynaa qorshayaasha james swan xogta uu qaramada midoobay siiyey ayaana ku eegi doonaa qodobkeenna ugu dambeeya soo dhawaada muqaalka like saara aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilownay maanta shir baa ka dhacay filla soomaaliya afar nin baa ka soo qayb gashay nin isagu dee midka afraad waa iska makhraatee saddex nin baa shirkan u qabsoomay oo ka wada hadlayay waa xasan sheekh maxamuud lafta gareen iyo cali guudlaawe xamsena xalay buu hadlo wuxuu yidhi shirka madasha wadatashiga qaran weli wuu socdaa oo wuu sii dhammaanayaa weli wuu socdaabaa marka laga dhabaynaya markaad aad fiiriso qaabka wax u dhacayaan markaad eegto weli wuu socdaabaa laga dhabaynayaa labada madaxweyne maamul goboleed iyo xasan sheekh maxamuud iyo xamse ayaa shir ku yeeshay filla soomaaliya oo wadahadal halkaasi saacadaha ku qaatay oo weliba wada qadeeyo meeshaasi ku wada qadeeyey waxaa diiradda lagu saarayay war shirkii waa fashilmay axmed madoobe waa naga tegay maxaan sabaynaa ilma adeeryaalow idinku noo qabsooma labadii nan madaxweyne maamul goboleed qoorqoor isagu waan la hadalle idinkuna noo qabsooma taladaanada qaata na garab istaaga aynu soo wada saarno inagoo isgarab taagtaagan qoorqoor lafta gareen ninka la yidhahdo cali guudlaawe xasan sheekh maxamuud guddoomiyaha madaale oo laiskaga soo darsanayo labada ra-iisul wasaare inteena intaan isgarab istaagno war murtiyeedka shirka aan sii dayno nimankaa daarood hadday imaan waayaan waan waan baa socotee oo ay yeeli waan axmed madoobe imaan waayo yeena dheg jalaq u siinay shirkana aan sidaa war murtiyeedkiisa ku akhrino
iyo maxaa ina la quman idinku intaas baa horta laga shireeyay madaxda maamul goboleedyada waxaa la yiri bal waan ku daya shirku waxa weeye waa xogaa waxa weeye ee looma dhanne ah sawirro kale tuu bixina gooyin intaad ka daysaan waa waanta wada haddii laga quursado haddana kulan kale aynu iskugu imaanaa talaal bixiyay waxay rabtaa iyadu filan soomaaliya haddii axmed madoobe uu saddexdan maalin kaga soo jawaabi waayo arrintii uu yidhi waxa weeye saddex maalin ii qabtay uu yidhi iyo waa waanta socotay waxa weeye dhexdhexaadinta ahayd ee muqdisho inuu dib ugu soo laabta ay haddii uu ka soo jawaabi waayo inay intoodaa soo istaagaan oo la yidhaahdo waxa weeye madasha wada tashiga qaran go-aankaas baa la gaadhay go-aankaas baa la gaadhay go-aankaas baa la gaadhay axmed madoobena wuxuu shirka uga baxay arrimo waxa weeye gaara oo jubbaland ka socday halkaa in laga boodo ayaa la doonayaa oo la wadaa qorshayaasha la wadaa waynu eegi doonaa shirka waa fashilmay xasanna madaxu derbiyada la dhacayaa wax xaalo u hayana ma jira waaban eegi doonaa hadduu alaydmo shirkiina weli waa sii socdaa buu yidhi ninkii dheeraa ee saaxiibka ahaa ee meesha noo joogay xasan sheekh maxamuud 2019 iyo 2022 intii u dhaxaysay juhdiga ugu badan wuxuu ku bixiyey doorasho qof iyo codasayn dalka uga dhici lahayn wuxuu kasoo horjeeday nidaamkii farmaajo doorasho qof iyo codan gaarsiiyey farmaajo markuu yidhaahdo been buu sheegayaa la dagaalama iska celiya waa beenaale waxba kama jiro farmaajo uu soo bax waqti ma haysatid sanadiyo barbaa kuu dhiman ka soo bax fillada ka soo bax iska soo bax magaalada guri ka karayso waxba ku dhihi mayne intaad samaysay waad samaysay ayuu lahaa waa shalay bay ahayd maantana wuxuu la taagan yahay doorasho qof iyo codo waxaan ahayn dalka kama dhacayso ninkii tegiyow tag ninkii joogiyowna joog waxaad moodaa ummadda soomaaliyeed doorasho qof iyo codo inay waxa weeye ay diidan yihiin war ummadda soomaaliyeed doorasho qof iyo codo lama diidane habka loo marayaa la diidan yahay habkii shalay farmaajo aad ku diiday ayuu madaxweyne doonaysaa adigana inaad dadka ka dhaadhiciso sidee ku suuragelaysaa sidee madaxweyne uga dhaadhicin karaa habka hanaankii shalay farmaajo uu ku diiday uu yidhi farmaajo kama yeelayna farmaajo uu soo baxo magaalada guri ka karayso oo fillada annagaa shalay ku wareejinaa ka soo bax maa laga yeelayaa isaga sidee looga yeelayaa dadku may waalan yihiin waxay ka mid tahay munaafaqada siyaasadda inaysan siyaasaddu ama siyaasadda xasan sheekh maxamuudba aysan lahayn jawi degan oo fadhida iyo hanaan higsile inaysan lahayn maanta wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda berina waxaad arki doontaan iyadoo laleeyay waxa weeye efisioni baa laysugu caanashubayaa isagoo labaad arki doontaan waaba la arki doonaa waa loo joogaaba waa munaafaqada waa siyaasaddiisan aan lahaynba hadaf degan oo ay ku yirata aan lahayn wa xisbiga damu jadiid ma laha hadaf saxaabaan lahayn jirinba hadaf saxa ma jiro taasina waa taasoo maanta cid ka dhagaysanaysaay ma jiro wuxuu shalay farmaajo ka diidayna maanta isagana kama yeelayno ummadda soomaaliyeedna kama dhagaysanayso kama yeelayso ilaa intii isku imaad la sameeyo dib heshiisiin la sameeyo ummadda laysku keeno go-aan midaysan laga wada qaato laysku raaco cid keligeed wax laga dhagaysanayo oo waxa weeye la raacayo ma jiro cid raacaysaan jirin marka isagana masaajidka yarkaagu wuxuu ka leeyahay doorasho qof iyo coda ilaa waa inay dhacdo waa wuxuu shalay farmaajo ka diiday isagana farmaajo kama fiicina cidna kama yeelayso taasina waa taa midda kale sheekh aadan madoobe waxaa looga yeedhay dalka isku tagga imaaraadka carabta sheekh aadan madoobe waa guddoomiyaha golaha shacabka weeye waa xasan sheekh maxamuud saaxiibkiisii ugu dhowaa weeye ninkay iskugu dhowaan badan yihiine cutubyadii shanaad iyo afraad iyo hoy waxaweye dastuurkii la bedelay u baalmariyo waxa dhan u kala goynaya weeye qorshayaashiisa imaaraadka looga yeedhay shalayna axmed madoobe waxaa lagu cacaynayo lagu aflagaadaynayo filla soomaaliya ololihii aflagaadada ay ka dhigteen imaaraad baa dabada ka riixaya imaaraad baa lacag soo siiyey imaaraad baa soo bedelay imaaraad baa lacag waxa weeye ku bixiyay axmed madoobe inuu fikirkan uu diido filla soomaaliya uu diido imaaraad baa qorshayaashii federaalka fashilinaya waayahaye dalkii adiga ku fashilinayay sideed safar ugu aadi maxaad ka dooni guddoomiyahan baarlamaanka soo guddoomiyahadii kuu shaqaynaya maa ka qabatid mas-uuliyiinta ku socota lama aadi kara ma dhahdid haddii imaaraad wax fashilinayo oo axmed madoobe lacag soo siiyey dadkan sii qulqulaya ma ka celisid xaggay jirtaa dowladda awey mee la xisaabtanto haddiiba waxa weeye imaaraad u wax fashilinayo waa arrimaha iyadana la yaab kale ee waayahan dambana soona noqonaya dowladdii ayadii baan is-ogeyn xukuumaddii xasan sheekh maxamuud iyagii baan is-ogeyn
iyagi baan waxa weey wax wada shaqeyn lahayn iyadii baa waxa naano saxo lagu soo hirta lahayn iyagi baa isfashilinaya iyagi baa diyaaradu si saaran oo leef leef raadinaya waana hadafka damu jadiido hooyo obtirsoon weeyay oo hadafkooda waa wax la qaato wax la boobo wax la dhaco wax la cuno wax la qaa kala boobun weeyaan wax kale to ajendo ay leeyihiin ma jiro taasana daliil u ah in gudoomiyihii baarlamaanka dhanaanto ordo imaraad uu kor kaga dhaco kuwana fila soomaali ay fadhiyaan oo dhahan imaraad baa wax fashilinayo hebe lacag soo siiyay madaxweynihiina uu diyaarad ka dabaqaato imaraad uu tago kii wasiirka waxa weeyaan ee gaashaandhiga uu imaraad ku sii ordo daqaaqa uu tago mid walba jaagiisa iyo leefleefkiisana uu soo qaato waa ayaan daro waa musiibo inagu habsatay weeye musiibooyinka inagu habsaday ayay ka mid tahay run ahaantii ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xukuumad danta shacabka u adeegta ilaahay inuu keenaan ka rajaynaynaa waxaan ilaa waqtigoodaba iska yare habaari mayne ilaahay laakiin waxaan ka rajaynaynaa kuwa dhaama oo ummadda wax u qabta ilaahay inuu keenaan ka rajaynaynaa taasina waa safarka waxa weeye sheekh aadan madoobe arrimaha sheekh aadan madoobe uu aaday haddaan wax yar ka tataabano imaaraadka uu yeedhay casuumaad rasmi uu ka helay halkaasayna ugu yeedheen dee waxaa lagala hadlayna waa iska garan kartaa ajendayaasha noocana noo fuli adigana waxaani waxaan qaadan weeye wax kaleeto meesha yaallaayay ma jiro wejigu la soo laabto unbaana eegi doonaa iyadana dhanka kaleeto erkayga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james swan ayaa warbixin ka gudbiyey soomaaliya oo uu ka ururiyey tan iyo intii lasoo magacaabay maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya qaramada midoobay ayuuna warbixintaasi u gudbiyey waxaa muhiim ah oo james swan qodobadiisa ugu muhiimsanaa in gogol nabadeed oo dib u heshiisiin la dhigo soomaaliya oo lagala shaqeeyo weliba dowladda federaalk gogol dib u heshiisiin james swan dib u heshiisiinta kolley dani iyo meelahabu kasoo qaataan umalayne xasan kolley kamuun qaadanin dib u heshiisiin ma filla soomaaliya dib u heshiisiin rabta ma filla soomaaliya in la heshiiyo ummaddii soomaaliyeed ee heshiisa rabta ma filla soomaaliya diyaar u ah in laga negoshiyeed gareeyo laga tashado qodobada dastuuriga ee masiiriga ee u baahan in laga wada tashado ma xasan sheekh maxamuud baa diyaar u ah in bulshada soomaaliyeed la isku keeno oo midnimadeeda iyo wadajirkeeda laga shaqeeyo anigu kolley ma arkay waxuu qarsoon garan mahayo laakiin daahirka qofka laga fiiriya inta gudaha lama garanaye banaanka kore xasan sheekh maxamuud uma eka inuu nabad ka shaqeynayo nabadayn soomaaliyeed iyo midnimo ummad soomaaliyeed iyo wadajir ummad soomaaliyeed inuu ka shaqeynayo anigu ima muuqato adigay daawanaya hadday ku muuqato fadlan waad ila wadaagi kartaa adoo qodobaynaya oo leh 1 2 3 4 ka dhigaya oo markaasi aragtidaada aragtida kaaga muuqata ku cabiraya waad ii soo gudbin kartaa laakiin anigu hal qodob oo midayn ummad soomaaliyeed iyo nabadgelyadooda iyo wadajirkooda iyo waxa weeye manabadayntooda lagaga shaqeynayo filla soomaaliya anigu iima muuqato in afka laga sheegsheego waa gaar meel walba ummaddii soomaaliyeed baa isku haysata dagaal beeleedyaha socda dowladdii federaalka kama hadlayso ciidan uma dirayso guddi uma dirayso xarigii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waa go-an yahay wax wada shaqeyn oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ka shaqeeya ma jiro ka dhexeeya ma jiro madaxweynuhu wuxuu leeyahay cid loo joojin ma cid lala hadli ma cid laga qayb gelinaya ma jiro buu leeyahay madaxweynihii banaanku la taagan yahay marka ma dhihi karo iskama dhihi karno madaxweynuhu wuxuu ka shaqeynayaa nabadayn iyo bulshada soomaaliya in la mideeyuu ka shaqeynayaa inaa afka ka dhahayna waa gaar laakiin ma muuqato adu hadday kuu muuqato iisoo qodobe halkaa uu madaxweynuhu iyo nabad ka dhigay saasiyo saasuu uga shaqeeyey bulshadaas nabad buu dhexdooda dhigay saasiyo saabuu uga shaqeeyey waa aragtidooda waa tixgelinaya iisoo qor insha allahu tacala wixii kasoo kordho muqaaladeenna dambe iyo sidoo kale qaybta commentiga ayaan ku kulmaynaa haddii la yidhaahdo.